yar meel kasta oo dunida ka joogta waa 21ka bisha 6aad 2024ka. Halkani waa Brit Somali TV, jamco wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkeena duurimaha ku daawan doontaan waxaa ka mid ah falastiiniyiinta oo guulo siyaasadeed oo isdaba jooga gaaraya, iyo kanada oo laga dayrinayo kambayn cusub oo ka bilowday oo ka dhan muslimiinta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa. Waa Kanustaan Maxamed Cawaale oo isagu dalka Kanada haatan khadka toos ugaga jira qodobadaana la socday. Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa jimco wanaagsan. Calankii Jabuuti waa kaa dambeeya, xaalku waase? bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Cabdixaafid, aad iyo aad baad umaadsantahay. Waan dhowahay calanka Jabuuti waa horta fursada yar haddaad i siisid. Waxa weeye waa sanadkii amba bishii calanka Jabuuti la qaatay June 7th 1977. Waxaa laga xusayaana dalkii Jabuuti, xaggan xitaa magaalada Ottawa aan joogo, bisha 29-keega maadaama ay weekend ku dhacayso yaa laga xusayaa. Marka waxaan doonayaa inaan fursad u helo inaan ummadda reer Jabuuti oo dhan dalka ku nool iyo intii usoo halgatada loo aan horta hambalyeeyo, inta dibadda ku noolna aan hambalyeeyo, anan hambalyeeyo u ducaynana shakhsiyaadkii u dhintay, loo jirdilay, usoo halgamay, inta nool no waan salaamayaa, inta dhimatana allahow naxariistaan leehay. Waxaan leehayna ummadda reer Jabuuti, dalkiina ilaalsada, dadkii usoo halgamay umay soo halgamin si maaragtay ay maana iniga inaad xornimo ku noolaatiin. Weliba waxaan la hadlayaa jiilka iminka iyo jiilka soo socda, dhalinyarada inaad xornimo ku noolaatiin oo gumaysiga ku xoroodeen iyo ugu soo halgameen. Waana mahadsantihiin. aad baa mahadsantahay oo reer Jabuuti waxaa leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan hambalyo yar idin leenahay guulaysta sharaf iyo karaamiyo xornimo ku noolaada waa yahay. Maxamed, guulaha Falastiin ee isdaba jooga iyo wada xaajoodka iyo xaaladda oo aad ugu adag ra-iisul wasaaraha Israa'iil intaanan u gudbinin, Kanada waxaa ka bilowday kambayn aan caadi ahayn oo muslimiinta ka dhan, maxaynu la socnaa? Waa rutada, maadaama aan dhowr cishaba jooga, waxaan la yaabay saxaafadda xitaa Canadianka localka oon daawanayo warka, waxaa la yaabay kambayn ay niman weliba maaragtay Zionist, ninka weliba waa la yaqaanaa, waxay kiraysteen baabuurada taraagyada ee raashinka lagu qaado ee magaalooyinka ka dhex shaqeeya, yay ku soo dhejiyeen, ay ku sameeyeen videoyo muslimkii oo tukanaya, markaasay ku soo qorayaan this is Iraq, this is not Iraq, this is not Syria, this is not Yemen, this is Canada, Canadians wake up, you have been under siege. Eeg nacwaan ina qabsaday Canada toosa, dadka reer Canada muslimkii baa ina qabsaday. Ninka waxaa sameeyna waxa la yidhaha Isra Levant, xitaa wuxuu leeyahay public relation company buu leeyahay, kambaniyadan advertiserka iyo public relationka sameeya, nin saxaafiyo la yaqaanana weeye. Laakiin dadka shacabka Soomaalida ee Canadianka maantana daawan doona hadduu Ilaahay yidhaa, waa weliba ururada ah, waxaan u rajaynayaa inay ay kacaan, inay baraarugaan. Tani waa waxay doonayaan raggani si ay meeshani ay ku baabi'een, ay ku ceeboobeen dalkii Falastiin ee weliba Gaza, sida ay dadka uga jeediyaan iyo culayska ay muslimiintu ku hayaan dowladda Canada iyo dowladaha maarag ee shacabku ee codaynaya muslimka iyo dadkii ay kicinayaan. Waxay rabaan inay sheekada dhinaca kale u gadiyaan oo ah inay nacaybo muslimiina ay abuuraan dadka Canadianka ku soo jeediyaan. Laakiin midba alxamdulillah maanta uma shaqaynayso, tanina way kusoo noqon doontaa iyaga. Laakiin Soomaalida maxaa u qasoon, maxaa u qasoon Soomaalidu? Waxaa loo baahan yahay ururada Soomaalida, inkastoon aan ka xumahay ururada bada inta badiya, maadaama ay dowladdu ay fangarayso ay ka cabsoda waxyaalaha caykaasa. Laakiin si barbar dhigayaad advocacy group loo sameyn karaa sida laysaga badbaadiyo waxyaalahan oo kale. Dalka Canada xitaa Cabdixaafidow, dastuurkooga waxaa la yidhaahdaa Canadian Charter and Rights baa la yidhaha, waa mamnuuc. Waxaani waxaa la yidhaha inciting violence and hatred baa la yidhaha dastuurka Canadianka xitaa uu kasoo horjeedaa. Waxaan rajaynayaa ururada muslimka inay xitaa ka daba qaataan ay maxkamad la tagaan ninka iyo gruubkiisa. Isra Levant baa la yidhaha,
waxay sameynayaan waa halis. Videoga haddaad nasiib aad tusi karaysid, waan jeclaa inay arkaan laakiin logooyin buu leeyahay dad kale ay leeyihiin, saasaan loo soo deyn karanin. Laakiin videoga si fiican baan u daawaday, arkaamaadcelina ku soco. Marxaba, linkaba xitaa hadaan maaragtay aad shaari kartid, because muhiimadeydu waxay leedahay soomaalidu waxay jecel yihiin daawadayaal. Kambeynkaas muslimiinta ee ka dhan dalka Canada waa mid aad iyo aad halistiisu wata, sida maxamed noo sheegayba. Muslimiin badan baa Canada ku nool, inkastoo la leeyahay waa dad nafl caariya oo markaas doonaya waxa qasda ka dhacaya inay marin habaabiyaan oo muslimiinta iyo dowladda isku soo jeedshaan. Haddana dadka muslimiinta halkaa ku nool soomaalida hormuudka ka tahay oo xilal waaweyn ay ka hayaan dalka Canada, waxaa muuqata soomaalidu inay wax fahamsan yihiin dad kaleba. Maxamed, intaas uga baxno, falastiiniyiinta guulo isdaba jooga oo siyaasadeed ayay gaarayaan dagaalkii 9-ka bilood socday, intuu socday maxaynu kala soconaa guulaha? Maasha allah, cabdixaafid, sidaad u dhigtay, horta ilaahay xamdigii falastiin iyo shacabkii falastiiniyanku dadaalo iyo guulal siyaasadeed amba diblomaasiyad iraahdo iyay gaarayaan. Maxaa ka mid a dalka la yidhaha Armenia waxay iyaguna ku dhow yihiin sidii Spain iyo Ireland in iyaguna aqoonsadaan, laakiin dowladdii Israa'iil ee uu Netanyahu madaxa ka ahaa nafta ka dhacday waxay gaareen xitaa inay u yeedhaan safiirkii Armeniaga ee u fadhiyey Armenia Israa'iil u fadhiyey Tel Aviv inay u yeedhaan, ay yidhaahdeen ujeedadiina maxay tahay, caddayn inay xitaa isku dayaan inay ka noqdaan. Laakiin Armenia waxay tiri no, falastiiniyanka waan aqoonsanaynaa. Marka guushaasi waxay xoog siinaysaa insha allah ilaahay u dhigarayo two state solution. Laakiin raali waxaan ka guuyay, waxaan la soconaa falastiiniyiintu inay warkan farxadda leh Armenia kasoo yeeray ay aad usoo dhaweeyeen dabad iyo gudaba. Muxuu ugaga dhigan yahay xilligan oo xaalad adag ay ku jiraan? Waxa uga dhigan tahay waxay xoojinaysaa taageeradooda si ay u helaan horta codka laga heli doono UN-ta inay Armenia kusoo biiri doonto. Wadanadii Armenia waxay ahaan jirtay sameyn jirtay wax la yidhaahdo maaragtay abstain amba maaragtay dhanna ma raacay odhan jirtay. Waxay kaloo ay culusaynaysaa marka la codaynayo inay two state solution-ki ay nimankani ka meereysanayeen in loo ogolaado. Two state solution-ka maxay tahay Soomaali? Waa laba dal oo jaara, dalkii Falastiin in la aqoonsado. Israa'iil dan uma ah taas, laakiin waxa isweydiila cabdixaafidow Armenia mukalifay. Armenia dal Masri la maaha, waa dal weliba katoliga oo weliba aad dal Masri la isku hayaan. Wadda kale yidhaha Azerbaijan waa kii waa dhaweytana dhulkii xitaa Azerbaijan ka qaadatay. Maxaa keenay? Azerbaijan waxay saaxiib aad u dhow u yihiin Israa'iil, oo Israa'iil baa ciidankooga tababarta, iyaga xitaa siiya maaragtay hubka, xitaa iyaga loobi u sameeyey cadaadiskii Armenia marka dhu. Aad iyo aad daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay noo tahay. Maxamed, ku soco, waa ku maqlaa walaal? Waxa u sameynaya lobiga Washington DC uga sameynaya ina Azerbaijan la dabagelin Israa'iil baahay ta awadeed. Armenia waxay kaga argoosanaysaa diblomaasi ahaaneed amba siyaasadeed aan idhaahde inay Israa'iil ay u tusiso maantu godkaagii biyo kugu soo galay. Waayahay, waxaynu la soconaa ra-iisul wasaaraha dalka Khadar iyo dhiggiisa dalka Spain inay wada hadleen arrimo fara badan ka shaqeynayaan. Maxaa looga sheegi kartaa? Waxay ka wada shaqeynayaan sidii markay ku dhawaaqi lahaayeen loo sameyn lahaa dalka maaragtay Falastiin, xafiiskii diblomaasiyad loo furi lahaa, safaarad loo furi lahaa, iyo hawlihii kale ee dee ay ugu dardargelin lahaayeen amba xoog loogu xoojin lahaa, cadaadis lagu saari lahaa UN-ta mambarada weliba Security Council-ka. Xitaa waxa muhiima waayadii hore xitaa qudhoodu China iyo Ruushka qudhiisa ka yar cagajili jireen,
iminka waxaa gashay iyaga ku dhowda dhiirigelin ina xitaa iyaga xitaa la yidhi war baasha xoog aan saarno aan dhiirigelino nimankani si ay si deg deg u helaan wadannimadooda. Waayahay tan iyo intii dagaalka Gaza uu ka bilowday sagaalkii bilood wadamo fara badan oo Norway, Spain, Ireland, Malta oo soo socota iyo wadamo kale oo fara badan Caribbean-ka kuwa badan oo ku yaala ayaa aqoonsaday Falastiin. Siyaasad ahaan Netanyahu guuldarro wajahaya ayaa leeyahay arrimahaas dhinaca Falastiiniyiinta marka la eego iyo diblomaasiyadda. Dagaalkii Gaza waa ku riiqday, maxaynu kala soconaa arrintan laftigeeda? Sidaad sheegtay afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari leera isaga qudhiisa maanta uu qirtay wuxuu yidhi dadkii u haystay inaan burburin karno amba aan baabi'in karno Xamaas ma jirtuu yidhi. Xamaas ogsoonaada buu yidhi waa falsafad buu yidhi. Xamaas ogsoonaada buu yidhi waa xisbi. Xamaas ogsoonaada buu yidhi waa qaran. Idil bay matalaan. Markaas si aan u jabino way adag tahay ujeedadu, laakiin isagu nimanka niman aad u khayaano badan wey. Wuxuu uga jeedaa inuu tuso siduu dagaalku u dheeraado maaragtay waqtigu u jiitamo ilaa intuu Donald Trump imanayo electionka November la isla imanayo. Laakiin nimankani horta meel kastay garacaan bay ka xidhatay. Ta kale dhaawacday nimanka Israa'iil maanta report ay UN2 nimanay ka hor joogeen human rightka ay sameynayeen ilaa uma ogolo waa kuwii ka diiday xabsiyada tagaan. Laakiin waxa ceeb soo baxday Cabdixaafid oo wax laga argagaxay ummadda muslimka oo dhan ummadda soo ogaadaan xabsiyada Falastiiniyaanka lagu hayay waxay timid raggii maaragtay ay ku tuumayeen Xamaas amba ragga wixii 18 iyo ubadkaba xitaa ku kubsanayeen UNT afkii ba xidhay way yaabeen in lagu kubsanayo ragga ujeeddada looga dalayo markay soo baxaan si nin qof dhaawacan u yahay la kubsaday rag baa kubsanayaba sidooda oo loogu talagalay. Marka adduunyadii waxaa la yaaban yahay si sheekada xitaa loo qarxiyo raggii nin ka mid a yaa soo tay xitaa waxaa ka hadlay Scarborough iyo professoradii waxaan in la joojiyo waa wuxuu naasig weligii sameyn bay sameynayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiuun. Arrinta kuftiga shacabka Falastiin ee xabsiyada Israa'iil ku jira jaraladda New York Times ayaa daabacday iyo Wall Street Journal labaduba weekly soo dhaafay in fara xumayn fara badan oo baahsan ay jirto. Haddii la yidhaahdo barnaamij ayaan idinkaga diyaarin doonaa haddii la yidhaahdo. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani gaar ahaan wadada Dennis Britt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba blog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay 3 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. 4 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 isku wareeg ah. 5 qol oo WKSA plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay istuusaar iyo 4 penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madarisa quraan, supermarket, wiish xawaare sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo caruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal, jiim ama goobaha jimicsiga, iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa telefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale telefoonkooda directly ugu dhici karayaa Amal Bank, ABC, MyCash, or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.